waxaan wanaagsan daa wada meel walba aad joogtid ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka oo xilliyadan oo kale aad ka daawataan maracadda show waa 4 January sanadka 2021 qodobadan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah miyuu turkiga ku dadaalayaa samaynta hubka nukliyeerka ah isaga oo kaashanaya dowladda baakistaan heshiisyadii ugu dambeeyey ee turkiga iyo baakistaan dhex maray iyo qorshaha dowladda turkiga ee ku doonaysa bacriminta hubka nukliyeerka israa'iil oo doonaysa inay weerarto saldhigyada iyo ciidamada maraykanka ee ku sugan gudaha dalka ciraaq maxay tahay sababta qorshaha ka dambaysa iyo sirta bannaanka ay keentay dowladda iiraan ayaan kula wadaagi doonaa culimmada muslimiinta oo ku baaqay in gebi ahaanba la qaadaco agabka israa'iil ay soo saarto maxay tahay sababta arrintaasi ka dambaysa xubnaha dowladda turkiga ee ku xidhan magaalada ankara ee caasimadda dalka turkiga iyo armeeniya oo qirata jabkii ka soo gaaray dagaalkii ay la gashay azerbaijan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugula wadaagi doonaa falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waxaan ka hormari doonaa macluumaadka ku saabsan armeeniya sida ay u qirata jabkii ka soo gaaray dagaalkii azerbaijan dowladda armeeniya ayaa waxay soo tabisay in dagaalkii 6-7 socday ee sanadkii hore la gashay dowladda azerbaijan inay ugu dhinteen dad ka badan 3,000 oo askartooda ka mid a wasaaradda caafimaadka ee armeeniya ayaa waxay sheegtay in baaritaan caafimaad lagu sameeyey in ka badan 3,300 oo ruux kuwaas oo meydad ahaa islamarkaana laga keenay jiidda hore ee dagaalada goobta ay ka socdeen gaar ahaana agagii lagu muransanaa ee gobolka nagorno karabakh qaar ka mid a dadkaasi ayaa la rumaysan yahay inay ahaayeen dad rayida colaadii dhex martay armeeniya iyo sidoo kale azerbaijan kuna saabsanayd lahaanshiyaha gobolka muranka inta badan uu ka taagnaa ee nagorno karabakh ayaa soo bilaabatay dhammaadkii bishii diseembar ee sanadkii tegay colaadaasi oo bishii novembar lagu soo afjaray heshiis uu garwadeen ka ahaa dalka ruushka ayaa armeeniya dhul badan looga qabsaday waxaana ay qirtay in labada dhinacba ay ciidamo badan oo kumanaan gaaray ay kaga dhinteen colaadaasi balse ilaa ay haatan tirada rasmi ee ciidanka armeeniyaanka kaga dhintay colaadaasi lama sheegin wasaaradda caafimaadka armeeniya waxay sheegtay in baaritaan lagu sameeyey meydadka in ka badan 3,300 qof oo rayid iyo askarba isugu jiray ilaa iyo haatan nama kala cadda meydadkaasi inay ahaayeen ciidan iyo dad rayida balse hadalka wasaaradda ayaa wuxuu ka dhigan yahay in dowladda ay qirata jabkii ka soo gaaray dagaalkaasi oo dad badan oo reer armeeniyaana wejigabax ay kala kulmeen dagaalka kadib waxaa dalkaasi armeeniya ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda gaar ahaana ra-iisul wasaaraha nicol pashinyan kaas oo markii dambe iska dhigatiray waqti kama dambeysa oo dibadbaxyaasha ay u qabteen in xilka uu uga dego qaar ka mid a dibadbaxyaasha ayaa sheegay ra-iisul wasaaruhu inay ahayd in uu dadka uu la tashado kahor inta uusan u ogolaanin heshiiska nabadeed oo dowladdaasi azerbaijan ay ula galay master bashinyan ayaa wuxuu xilka uu la wareegay kadib markii 2018 hogaamiyey kacaankii ugu horreeyey ee dalkaasi ka dhashay kadib dowladdii xigtay ee nidaamkii soofiyeedka heshiiska uu ruushka garwadeenka uu ka ahaa ayaa wuxuu dhigayay in azerbaijan ay haysatay deegaanada ay qabsatay sidoo kalena ciidanka armeeniyaanka ay isaga baxaan ra-iisul wasaaraha armeeniya waxa uu sheegay inuu qaatay go-aan xanuun badan kadib markii soqoto dheer uu u dirsay xaaladda militari markaasna u ogolaaday heshiiska dagaalka u dhexeeya azerbaijan iyo armeeniya ayaa waxaa ka dhashay muranka ku aadan gacan kuhaynta gobolka nagorno karabakh kaasi oo bilowday horaantii 9-maadka marka la eega xaqiiqooyinka nagorno karabakh ku saabsanna nagorno karabakh waa dhul buuraley ah oo ku fadhiyay qiyaastii 4,400 oo kilomitir oo laba jibaaran waxaa dhulkaasi degan christian armeniyan kasoo jeeda iyo sidoo kale tarki turkiga kasoo jeeda xilliga midowgii soofiyadda gobolkaasi wuxuu noqday gobol madax bannaan oo ka tirsan jamhuuriyadda azerbaijan caalamkana waxaa loogu aqoonsan yahay inuu yahay gobol madax bannaan oo ka tirsan azerbaijan dagaaladii ka dhacay intii u dhexeysay 88-94 waxaa ku dhintay waa 30,000 oo qof halka ay ku barakaceen in ka badan 1,000,000 dagaalkii 1990-maadkii dhacayna kooxo gooni ugoosad ayaa waxay qabsadeen dhulalka kale ee ku yaala azerbaijan khilaafka ayaa sii xoogaystay tan iyo markii uu dhaqan galay xabajoojintii sanadkii 1994 turkiga si aan gabasho lahayn ayaa wuxuu u taageeraa azerbaijan ruushkana wuxuu xarumo militari uu ku leeyahay gudaha armeeniya macluumaadkaasi aan halkaa kaga gudubno aan eegna markaan turkiga iyo waxyaabaha uu qorsheynayo waxaa la isweydiinayaa macluumaad ku saabsan ma turkiga ayaa qorsheynaya in uu si qarsoodi ah u sameysto hubka nukliyeerka isaga oo caawinaad ka helaya dowladda baakistaan dowladda turkiga ayaa ujeedadeeda ugu weyn iminka waxay tahay inay hormariso hubka nukliyeerka gaar ahaana barnaamijkaas oo la sheegay inay ka caawinayso dowladda baakistaan sida xogaha iyo macluumaadka lagu helayo muddooyinkii ugu dambeeyey isu soo dhawaansho ayaa u dhexeeya labada dowladood turkiga ayaa wuxuu saxiixay heshiiska ogolaanaya
kahortagida bacriminta hubka nuclearka sanadkii 1980kii sidoo kale waxa uu saxiixay heshiiska ogolaanaya in mamnuuc ay tahay tijaabada hubkaasi oo la saxiixay sanadkii 1993dii heshiisadan ayaa waxa saxiixay sida la sheegay mas'uuliyiinta dawladda turkiga ee xilligaasi hoggaaminaysay inkastoo sidaasi ay jiraan haddana wadada cusub ee madaxweynaha dawladda turkiga uu jeexay ayaa waxay tahay in waddankiisa uu ka dhiga mid taariikhda u gala awoodda wadamada bariga dhexe inuu hoggaan u qabto xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada ankarana waxa ay dalbanaysaa in ay xushmad ay ka hesho wadamada gobolka iyada oo doonaysa inay dhisato saldhigyadeeda iyo murqaheeda dhanka militariga ah madaxweyne erdogan horumar weyn ayuu gaarsiiyey gudaha dalkaasi turkiga muddadii xilka uu hayay waxaa heshiiskii kama dambaysta ahay uu ku soo iibsaday hannaanka difaaca ee S-400 loo yaqaano ruushka uu kaga soo iibsaday sanadkii 2017kii la sheegay inuu noqday horumarkii ugu horreeyey ee horeyl uu u qaaday tallaabo madaxweynaha dawladda turkiga maadaama uu ka weecday dawladda gaashaanbuurta naato ay ka wada tirsan yihiin ee maraykanka oo muddaba ka cagajiidaysay in hannaankaasi ay ka iibiso hadda dawladda turkiga ayaa madaxweyne erdogan la sheegay inuu doonayo inuu waddo cusub oo u jeexo taas oo ah in uu noqdo hoggaanka wadamada islaamka ah isaga oo doonaya in uu aqoonsi uu u helo awooddiisa isla markaana wadamada bariga dhexe uu ka soo muuqdo dowladda baakistaan ayaa iminka lagu waramaya in dowladda turkiga ay ka taageeraysa qorshahani ku aadan in turkiga uu sameyso hubka nuclearka sida xogta iyo macluumaadka lagu baahay wargeyska IP Times oo macluumaadkani kasoo xiganaya ila dhanka sirdoonka ah oo labada dowladood ka tirsan waxaa kaloo macluumaadka ay sheegayaan in xubno sarsare oo ka tirsan militariga labada dowladood ee baakistaan iyo turkiga in kulan ay yeesheen kaas oo lagu kala seexday baa la yidhi jihooyinka iyo tallaabooyinka xiga ee la qaadayo waxaa kaloo lagu waramayaa in iminka ay socdaan kulamo hoose oo u dhexeeya mas-uuliyiinta labada madaxtooye iyo dhanka sirdoonka ah dowladda turkiga ayaa waxay doonaysaa in ay awooddeeda dhanka gobolka ay dib ay u soo celiso islamarkaana ay ka mid noqoto wadamada ugu awoodda badan bariga dhexe marka la eego aragtidaada qaybta hoose ku reeb markana aan eegno qorshaha israa'iil wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda iiraan ayaa waxa uu daah uu ka rogay macluumaad ku aadan in israa'iil ay doonayso inay shirqool ay dhexda ka dhigto dowladda iiraan wuxuu ka dalbaday madaxweynaha dowladda maraykanka donald trump in uu ogaado macluumaadka ku saabsan in israa'iil ay doonayso inay qorshayso weerar lala eegto saldhigyada ciidanka maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka ciraaq sidaasina loogu eedeeyo inay iiraan iyada ay ka dambayso halkaasina isku dhac uu ku dhex maro ama uu kaga dhex bilowdo dowladaha maraykanka iyo sidoo kale iiraan xogo dhanka sirdoonka ah oo ay heshay dowladda iiraan ayaa lagu sheegay in israa'iil sidaasi ay qorsheynayso ay doonayso in labadaasi waddan ay isku dirto madaxana ay isu geliso wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda iiraan ayaa bartiisa twitter-ka kusoo qoray sidan macluumaadyo cusub oo dhanka sirdoonka aan helnay ayaa waxay sheegayaan in israa'iil ay doonayso in ay weerar ay la eegato saldhigyada maraykanka ee gudaha dalka ciraaq iyada oo taasi ka dhigaysa in iiraan ay ka dambeysay cadowna ugu dhigaysa maraykanka sidaasi daraaddeed taxadar madaxweyne trump macluumaadkaasina waa mid aan si hordhac kugu sheegayna ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda qoraalkaas ayuu soo dhigay bartiisa twitter-ka taasoo ka dhigan in iiraan sirdoon ahaan ay heshay macluumaadyo muhiim ah maadaama la doonayo in labada dowladood la isku diro dhinaca kalena haddii aan eegnana midowga caalamiga ah ee aqoonyahanada muslimiinta ayaa waxay ku dhawaaqeen in si wada jir ah loo qaadaco dhammaanba israa'iil iyo waxyaabaha ay soo saarto iyo waxyaabo kastoo israa'iil ku saabsanba inta ay ka baxayso dhulka ay sida xoogga ay ku haysato qoraal ka soo baxa midowga caalamiga ee culammada islaamka ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba la qaadaco israa'iil sidaasina waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha golahani axmed al riisuuni iyo xogayaha guud ee golahan ninka lagu magacaabo cali al qaradaafi waxaana lagu daabacay bartooda twitter-ka waxaan ku baaqaynaa in dhammaan la qaadaco israa'iil iyo maamulkeeda inta ay gacanta ay ku hayaan xooggana ugu haystaan masjidka al aqsa inta ay weerarayaan walaalaheenna iyo gabdhaheenna nala dhashay ee ku sugan buraha golan haytis ee syria iyo dhulka falastiiniyiinta inta ay burburinayaan dhulkooda iyo guryahooda ayaa lagu yiray qoraalkan sidan si lamid ah dhowaan waxaa qaadacad lagu sameeyey agabkii uu soo saaraya faransiiska kadib aflagaadadii u geystay nabigeenna maxamed nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee wargees gudaha dalkaasi ka soo baxa saameyntii ka dhalatayna caalamka islaamka ayaa laga dareemay balse hadda waxaa la isweydiinayaa miyay wadamada islaamka arrintani ay dhaqangelin doonaan
magaalada Ankara hadii aan eegnana ciidanka amaanka ee dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay xireen xubno looga shakiyay in argagixisada Daacish ay ka tirsan yihiin kuwaas oo la sheegay in lagu qabtay howlgal laga sameeyay gudaha magaalada Ankara sida macluumaadkani ay warbaahinta ula wadaageen saraakiil dhanka amaanka ka tirsan xubnahan ayaa waxaa magacooda lagu soo gaabiyay mid ka mid ah hoggaamiyahooda oo lagu sheegay Ibrahim waxaana la sheegay inuu soo gaaray magaalada Ankara hay'adaha sirdoonka ayaa macluumaadkiisa hayay sidoo kalena kooxda ama waaxda booliiska ee ka hortagista argagixisada gobolka ayaa la sheegay si wada jir ah inay howlgal ay u sameeyeen waxaana lagu soo qabtay howlgalkan oo ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga xubnaha la soo xiray ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in lagu xiray qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ee magaalada Ankara waxaa la sheegay in la qabtay mobile iyo 4 sim card oo haystay iyo book notebook ah kaas oo la sheegay in macluumaadyo ay ku qornaayeen intii howlgalkaasi uu socday ciidamada amaanka ayaa sidoo kale la sheegay in gacanta ay ku dhigeen muuqaal video ah kaas oo muujinaya argagixisadan oo ku sugnayd aagaga dagaalada ama goobaha dagaalada ay ka dhacayeen waxaa sidoo kale uu muujinaya sawirro laga soo qaaday iyagoo ku dhex jira xubno Daacish ka tirsan falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka gudaha waa naga intaa qaybtan qayb joogtintan ku kulmi doono nabadgelyo